gudoomiyaha degmada gacanlibaax ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada gacanlibaax iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi gacanlibaax. gudoomiyaha degmada gacanlibaax maxamed salaan maxamed subeer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada gacanlibaax ismaaciil muuse sheekh aadan iyo cabdiraxmaan shiine oo ah gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada gacanlibaax. ugu horeyn waxaa ka martaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada gacanlibaax ismaaciil sheekh muuse. waxaanu ka sheekeyey maraaxilkii uu soo maray muddada xilka hayay, waxaanu sheegay inuu uga tegay shaqada inuu yahay musharax u sharaxan golaha deegaanka caasimada hargeysa. maanta waa maalin taariikhdeeda ku jirta iyo taariikhda degmada gacanlibaax. waa 7-20-kii bishii labaad 2021. maanta waxaan wareejinayaa xilkii aan ka hayay ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada gacanlibaax, oo aan ku wareejinayo cabdiraxmaan cabdi xasan oo uu noo kala wareejinayo gudoomiyihii degmada gacanlibaax. haddana maalintii shaqada laysoo qoray ee soo galay beeralka dowladda hoose waa macalinkaygii gacanta igu qabtay i toosiyey shaqada sida fiican ila shaqeeyey. maanta halkaas soomaan gaadheen in hankaygu uu gaadho inaan isu sharaxo maayar ama maayar ku-xigeen inaan noqdo oo aan musharaxiinta dalka ka mid noqdo. macalinkayga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. geesta kale waxaa isagu bartaasi ka hadlay mas-uulka cusub ee loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada gacanlibaax cabdiraxmaan shiine, oo isaguna aada u soo dhaweeyey sheegana inuu xilkan u magacaabay maayarka caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid solteko. waxaan si buuxda ugala wareegay ismaaciil muuse sheekh aadan xilkii gudoomiye ku-xigeen ee uu ka hayay degmada gacanlibaax, isagoo u gacan banaanaanaya oo xilkaa uga tegay in uu musharax noqdo golaha deegaanka ragga tartamaya ee waxaan ku golaha deegaanka ee soo socda. markaa si buuxda ayaan ugala wareegay xilkaa oo laysoo magacaabay oo gudoomiyaha golaha deegaanka cabdiraxmaan maxamuud caydiid uu isoo magacaabay. waxaan noo kala wareejiyey xilka gudoomiye maxamed salaan maxamed subeer. gabagabadii bartaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada gacanlibaax maxamed salaam maxamed subeer, kana sheekeeyey waayaragnimadii shaqo u lahaa ismaaciil muuse sheekh aadan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada gacanlibaax. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa muddo dheer baan wada shaqaynaynay, ninkaa taariikhdiisu aad bay u fiican tahay. waxaanan aaminsanahay hadduu deegaanka markuu tago waxba cid u tilmaami mayso, cidna waxba u tilmaami mayso. waxa weeyaan nin khabiira, wuxuu soo kordhiyumaynu eegayna haddii la hadhay shulaa bilmaa, lakiin wax fiicanna uu soo kordhin doonaa. ilaahay wuxuu doonayaa inaa ku guuleeyo. shaqaalahanu wasaaka way duceeyeen dhammaantood. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ismaaciil, waxaan ku leenahay halkii aad doonaysa higsigaaga gaadhay, waynu kugu ducaynay adiga iyo nimanka kalen macalimiinta u ahaa ee inta badan ku jira imka tartanka ku jira. insha allah bilmiya kari waad soo bixi doontaan, haynu iloobinaan leenahay, annaguna waynd kusoo dabaxignaa.